si waajib ayayna ku tahay qof kasta oo ka mid a mas-uuliyiinta ama dadka ku nool lan dadka sida publiga ama jagooyinka publiga haya inay dadka la wadaagaan waxyaalaha soo kordhay. Sidaa daraaddeed anigoo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan dadweynaha reer Soomaaliland ugu caddaynayaa inaan layga helay xanuunkii corona ama COVID-19 oo aan isleeyahay waa cudur ama waa xanuun runtii aynan ka warlaayn oo dalka oo dhan iyo caalamka oo dhan 6 bilood ama 7 bilood oo ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay qadarka Rabbi iska jiro inaan noqdo qalabkii ugu horreeyey ee casri ahaa ee magaalada Lascaanood la keenay, qofkii ugu horreeyey ee lagu baaro ee qofkii ugu horreeyey uu ku sheegaba. Awal waxaa loo diri jiray meelaha kale ama gobollada kale. Xukuumad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in qalabkaasi soo gaadho magaalada Lascaanood oo ay dadku hadda haystaan inay isku ogaan karaan inay xanuunsan yihiin iyo inuu saameeyey xanuunkaas. Alxamdulilaah, aad iyo aad baa caafimaadkaygu u fiican yahay. Wax dhibaataa oo aan dareemayaa oo badani ma jirto. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa intuu asiibay in Ilaahay caafimaad ka siiyo. Dadweynaha waxaan leeyahay qofkii lagu sheegaa iyo baani garoobin ama uusan runtii warwerin. Aniga oo ah ninkan idin hortaagan oo wasiirka wuu igu dhacay, waqtigu igu dhacay ma garanayo, laakiin waxaa la igu yiri shalayto ayaa laygu yiri waad xanuunkaasi wuu positive baa tahay ama wuu kugu dhacay ama wuu ku hayaa. Wax problema uma arko sababtoo ah bulsho badan buu ku dhacay oo caalamka. Ilaahay baana awoodda leh, qadarka Rabbi baa leh. Sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa ummaddu inay isbaaraan, is ogaadaan, markay ugu yartahay dee qofka kaluu ka ilaalinayaa ama caa'iladiibuu ka ilaalinayaa, oo dee labada bini'aadanka waanu garanahay sidaa reeruhu u nool yihiin. Ka mas-uul ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan ummadda reer Soomaaliland qof kasta ka codsanaynaa inuu iska ilaaliyo oo uu bal intii awooddiisa uu taxadari karo uu ka taxadaro si uusan isagana u asiibin bulshada kalena ugu faafin. Mas-uuliyadda ayaana nagu khasbaysaa inaanu sidan yeelo, aanu u gudbino, la wadaagno, maadaama aanu si publiga u noolahay inaanu wixii nagu yimaadana aanu si publiga u sheegno. Waan isleeyahay bulshadu inay fahanto xanuunkan inuu soo laba kacleeyey, maadaama aan guddiga coronavirus ka mid ahaa. Maalmo dhoweyd waa la ysdhigtay, waxaa la yidhi xanuunkaasi Soomaaliland wuu ka dhammaaday, laakiin hadda waxaa muuqata oo weliba deegaamadan sool ka muuqata inuu runtii uu calaamado badan oo muujinaya inuu aad u jiro ay jireen. Qoladii odayaasha ahaa ee shirkii aan hayay ee nabadda aanu aniga wasiirka Yaasiin ku ahayn intii badnayd runtii waanu soo qabannay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo dhammaan dadka waan ladnahay, shaqadii waan wadayaa. Waxaan ku wadi doonaa runtii telefoon iyo warisgaarsiinta ayaan ku wadi doonaa. Waxaan halkan runtii bogaadin uga dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii heer qaran ee shalayto iyo darraad nala joogay ee qalabka rakibay corona COVID-19. Waxaan isleeyahay qalab casri oo fiican baa la keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirtii faraha badnayd ee ii timid ee iyaguna xaaladayda ka warhayay oo ilaa iyo runtii mashiinkii oxygen-ta ii keenay oo yiri bal haddii in case aad wax dareento dhakhaatiirna igu assign gareeyo oo ila joogaan. Iyagana mahadnaq ballaadhan baan runtii u jeedinayaa
هر قرن ی هر قبل با حالا چه گذاشتن یراین آ رنتی اما در ولله هنگاتو اما اسکار هنگاتو اما اسکار بلیسو قبل کلاگسو کردیه مگری اندیگنای هنگاتو لمان تود و حال امرای این لبارو یه نانی گوپت دافین یه گنا رنتی سید اون شرعیو کووید 19 دیگه یا ایون با لولا دکمه دانا آ ما اغلب دانا اینه بلشده اینکستو آنن هد دعیت کلا کو اوجی لکن و حال سلگرانه نخاطیر تا این لمان تود لبارو لمان تود نوال لبارای إلا ما أنت أيه لوجان دونا واحد محصول كيه هاي يجنا ترى ده إنه كلا قادر نو حويه إنه كوسقنا ده قابته لبنان قرن وربنا تقرن كسمالا